kulanti wanaagsan dawd yal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka soomaaliya oo ku dhawaaqday shir muqdisho uga furmaya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo madaxda maamulada puntland iyo jubbaland oo lagu qasbayo inay yimaadaan muqdisho xilli fila soomaaliya ay ku gacan seertay in shirka wadatashiga qaran lagu qabto meel aan ahayn madaxtooyada dalka ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble oo sheegay inay sii wadi doonaan wadahadalladii uu la lahaa midooda murashaxiinta mucaaradka haddaba sidee ku suurtageli kartaa inay isfahmaan dhinacyadan oo horay ugu guuldaraystay wadahadallo xal lagu raadinayay wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo diyaargarowgii ugu adkaa ugu jirta kiiska badda ee ay kenya nagu haysato rajo intee leeg ayay dowladda federaalka soomaaliya ka qabtaa ku guulaysiga kiiskaasi warbixinno ku gadaaman rajada soomaaliya ay ka leedahay kiiskaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka soomaaliya oo cabsi weyn ka muujisay tallaabo uu dhowaan qaaday madaxweynaha maraykanka ee joe biden iyo ciidanka kenya oo xoog kula wareegay qaybo ka mida gobolka gado xilli ay xireen garoon istaraatiijiya qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha allah waana habeen axada 7 bisha 3aad ee maarso sanadka 2020 barnaamijkan wararka soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka haddaba daawada ka qayb qaada dibuliska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara waad ku mahadsantihiin inaad taasnala fahantaane fadlanala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada mahadsanidiin aynu ku bilowno wararkeenna dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi magaalada muqdisho uu ka furmi doono goor dhow amaba maalmaha soo aadan ee shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed ibraahim macalimo ayaa qoraal uu baraha bulshada ku soo qoray waxa uu ku sheegay inuu rajaynayo shirkii go'aanka looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka in lagu qaban doono magaalada caasimada muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda uu muqdisho ka dhaco shirkii madaxda ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii sebtembar 2020 ayuu yidhi afhayeenka ee xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa lagu wadaa inay 72 saacadood ee soo aadan soo gaaraan magaalada muqdisho ee caasimada dalka si loo sii ambaqaado wada hadalkii ay la lahaayeen dowladda federaalka ee soomaaliya sida laga soo xigtay ila wareedyo ku dhowdhow xukuumadda soomaaliya arrintan ayaa ka dambeysay dadaallo isdaba joog ah oo ay sameeyeen wakiilada beesha caalamka u jooga soomaaliya shirka madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii sebtembar 2020 kaasi oo qeexaya habraacyo muhiim u ah doorashooyinka dalka wararka qaar ayaa sheegaya in maalinta berita uu muqdisho soo gaarayo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe halka maalinta talaadada ahna uu imaan doono madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani waxaana lagu wadaa in markaasi shirka uu furmo dhammaadka toddobaadkan waxaana la qasbay madaxda puntland iyo jubbaland oo shirka lagu qasbay inay iyagu ka soo qayb galaan qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan wadahadalladii uu la lahaa xubnaha mucaaradka ah afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed ibraahim macalimo waxa uu qiray in ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble uu rajaynayo in la sii wado wadahadalladii u dhexeeyay dowladda iyo midooda murashaxiinta si guddi markaasi heer sare ah loogu saaro arrimaha doorashooyinka wixii tabasho ah ee jirana loo xalliyo mudane maxamed xuseen rooble waxa uu rajaynayaa inay sii socdaan wadahadallada uu la lahaa murashaxiinta madaxweynaha si guud iyo si shaqsi ahba si loo gaaro heshiis loona aado doorasho sida ugu dhow ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya hadalkan ka soo yaray xukuumadda ra'iisul wasaare rooble ayaa ku soo aadaya xilli uu fashil ku soo dhammaaday shirkii wejiga saddexaad oo ay yeesheen ra'iisul wasaare rooble iyo midooda murashaxiinta taasi oo sida la sheegay uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda ee dalka ka gudbi waayey qodobo ay soo jeediyeen mucaaradka midooda murashaxiinta waxay ku eedeeyeen ra'iisul wasaare rooble inuusan ahayn qof taladu ka go'do balse waxaan la ogeyn haddii ay mar kale midooda ku qanci doonaan in ay la fadhiistaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka mudane maxamed xuseen rooble inkasta
oo ay horay u shaaciyeen inay doonayaan in wada hadal lagu dhameeyo wax kasta oo jira. Waxaan u dambeeyay hadalkii maanta ka soo yaray afhayeenka midowga murashaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo isagu sheegay inay u baahan yihiin inay marka la fariistaan xukuumadda ra'iisul wasaare Roble. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dadaalkii ugu adkaa ugu jirtaa sidii ay ugu guuleysan lahayd kiiska badda ee yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ loo yaqaano. Xukuumadda hogaamiye ra'iisul wasaare Roble ayaa waxa ay si weyn u dardargelinaysaa inay ku guuleysato kiiska badda ee markaasi Kenya ay nagu haysato biyaha ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayay dowladda Soomaaliya arrinkani si weyn u xil saartay, waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed la faray inuu ka gaabsado arrimaha kale ee siyaasadda dalka, isla markaana uu xoogga saaro sidii uu wax uga keeni lahaa kiiska ee muranbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo Kenya ay ku soo gardarootay isla markaana ay ku soo xadgudubtay biyaha ee Soomaaliya. Waxaana Mahdi Guuleed uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulayaa sidii uu u keeni lahaa guul weyn oo ay Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan marka loo eego kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. 15 bishan oo toddobaad ee markaasi keliya ay inaga xigto ayaa lagu wadaa in dacwadan ay si rasmi ah uga furanto ee dalkaasi Holland, waxaana lagu wadaa in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay halkaasi gaaraan si dacwadda ay qayb uga noqdaan. Dhowr jeer ayay isku dayday dowladda Kenya inay dib u dhigto kiiska ee badda iyadoo markii afraad maxkamadda ka dalbatay arrintaasi, inkastoo maxkamaddu ay ku gacan seertay. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood waxa ay ku hanweyn yihiin in kiiskaasi loo xukumiyo Soomaaliya maadaama si cad Kenya ay biyaha Soomaaliya ugu soo xadgudubtay. Iminkana dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay walaac xoog leh ka muujisay go'aan dhowaan ka soo baxay maamulka cusub ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, taasi oo ku aadan isticmaalka diyaaradaha dronka iyo duqeymaha ciidamada Mareykanka ay ka fuliyaan Soomaaliya. Saraakiisha Soomaaliya ayaa isbeddeladan u arka kuwa kooxda Alqaacida ku xiran ee markii horeba dhiirigelinta haysta siin kara fursado badan oo ay ku howlgalaan. Tan iyo markii Joe Biden noqday madaxweynaha Mareykanka 20-kii Januari, dowladda Mareykanka ayaan wax duqeymo ah la beegsan Al-Shabaab kadib toddobaadyo duqeyn oo markaasi ay fulisay 1-19-kii Januari ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2020. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka walaacsan in jihaynta cusub oo xakamayn xoogan ku soo rogtay duqeymaha Mareykanka ee Soomaaliya, una baahan in aqalka cad uu ansixiyo howlgallada ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay dib isu urursi u sameyn doonaan. Duqeyn la'aanta waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaasha Al-Shabaab ay ka soo bixi doonaan ee dhuumashada, waxaa sidaasi VOA u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday in aan magiciisa la sheegin. Waxay dib u soo saari doonaan hubkooda dagaalka, qoryo waaweyn oo ay ku rakibnaan doonaan baabuur, waxayna bilaabi doonaan in ay tiro badan isku urursadaan, ayuu yiri sarkaalkaasi oo diiday in magiciisa la xuso. Hadalkan ka soo yaray saraakiishan sarsare ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Mareykanka, gaar ahaan madaxweynahooda Joe Biden, uu amray in la hakiyo duqeymaha laga fuliyo gudaha Soomaaliya maadaama Mareykanka uu horey duqeymo aad u fara badan uu ka fulin jiray Soomaaliya, isla markaana uu la beegsan jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee ku yaalla degmadaas ay xireen ciidanka dowladda Kenya ee AMISOM qaybta ka ah halkaasi jooga. Ciidanka Kenya ayaa dhagaxaan fara badan ku xiray dhabbaha garoonka Ceelwaaq ee cagadhigtaan diyaaradaha halkaasi ku dega, waxaana istaagay shaqooyinkii garoonka siday sheegayaan dadka deegaanka. Dadka deegaanka Ceelwaaq ayaa ciidanka Kenya ka dalbaday inay dib u furaan garoonka ay dhagaxaanta ku xireen si dadka gobolka Gedo ee abaartu haysa loo soo gaarsiiyo gargaar degdeg ah. Qaar ka mid ah dadka ayaa dowladda federaalka ugu baaqay in ay gargaar la soo gaaraan isla markaana la furo garoonka ay xiratay Kenya maadaama dadka halkaasi ku dhaqan ay u baahan yihiin in gurmad la soo gaarsiiyo. Maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Ceelwaaq ayaan weli ka hadlin sababta ay ciidanka Kenya xoogga ugu xirteen garoonkaasi,
xilli dadka ku nool gobolkaasi ay saameysay abaar xooggan, isla markaana halkaasi ay ka jirto biyo la'aan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkeenna. Tan iyo warkan war la mid ah, inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.